عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan maanta idinku yeedhnay bisha 6deedii golaha wakiilada ee Somaliland waxaa ka dhacay doorasho lagu dooranayay markii uu gudoomiyihii hore iscasilay oo xilkii ka tagay gudoomiyaha wakiilada muddada noqonaya ee bedelaya Ciro ayaa la dooranayay doorashadaas sideen maqalay markii ay dhacday wala isku hambaliyay oo BBC ka maqalnay haddana cod dambe ka daba yimid oo cabasho sheegaya oo la waxaanu soo aragnay xog cusub ama evidence cusub marag cusub ayaanu ahaynaa marka arrinkaasi inaynu ka hadalno laba qodob baan ka taabanayaa mid run ahaantii aad iyo aad baan uga xunnahay golihii wakiiladu muran 7 qof oo qol ku wada fadhiya tiradeedii in khalad galo ama la geliyo ama laga murmo aad iyo aad baan uga xunnahay oo mid qasla geliyo taa mid waxaan ku oranaynaa qolada golayaasha aan oranaynaa iyo xukuumadda iyo ciddii ay khusayso ee arrintaa iyo oday ciddii kasta arrintaa dhex geli karta waxaanu arrinkaasi waxa u habboon in lagu dhameeyo sida ugu habboon ee nabadgelyo sidaynu u dhamaynaa wuxuu sawir u noqonayaa oo hordhac u noqonayaa doorashooyinka ugu soo socda madashu wax badan bay ka digtay doorashada soo socota baqa badan baa naga hayay imikadana naga haya tan waxay aan aad uga xumahay inaynu durba aragno inagoon doorashadii weynay gelin oo aan madaxweynihii la dooranayay doorasho madaxweyne lahaynin gudoomiye waliba muddo ayaa la noqon kara in sidaa la isugu qabto waxaan rajaynaynaa inaanay fogaanin baan rajaynaynaa waxaanu labada qoloba ka codsanaynaa in tanaasul badan la isu sameeyo in sida wuxuu jiraan xataa hadday sida wuxuu jiraan ugu heshiin waa in saddexal ugu heshiiyo arrintaas inay si odannimo ku dhamaato baan ku goorinaynaa waxaa kaloo leenahay waxa ogaataan sidaan horeba u idhi waxay tilmaan u noqonaysaa sidaa u dhammaysaan ama goorintaasi ay noqoto doorashada soo socota waxa shaki badan gelaya oo su'aal badan dadku isweydiinaya waa 7 qof oo gacanta taagaya nimanka ku heshiin waayay hadday Somaliland ku heshiin weeyday iyo madaxdeedii oo waliba labada xisbiye laga yaabo inay tartanka iska soo hor fadhiistaan ay ku heshiin waayaan arrinta isla dhigi kari waayaan 7 qof oo 17 qol ku wada jiray oo gacanta taagan haddii ama khad la geliyo ama khal laga soo saaray hadday ku heshiin weyno sidaynu ugu heshiinaynaa bay su'aashu noqonaysaa warqad sanduuq lagu riday meel badan u geliyay sidaynu ugu heshiinaynaa tiradaas inay sax noqon doonto inay sax noqon haddii tan dowladda waxay la tahay in aad iyo aad loo feeshkaado waxaan mar labaad tilmaamaya aanu aad iyo aad wax u nahay in ciddii hormoodka ka ah maantana doorashadan iyo murankan ka hormoodkii waa labada xisbi waayo labada xisbi ka kooban yahay baarlamaanka wakiiladu wadani iyo kulbi ka kooban yahay waana labada la filayo inay doorashada iskaga hor yimaadaan berrita markay doorashada tan intay ku heshiin waayaan tadban ku heshiin waayaan maal qabnaa waxaanu leeyahay bulshaduna ka feejignaato iyaana lagu hadlaynin iyagoo keliya waxaa kaloo igaga daran oo aan maqlaayay oo websaarada ku akhriyay guursidii bay ula tageen guursidu waa meelihii berigii hore loo erkan jiray waxaa la yidhi guddoomiye wuxuu yidhi oo qoran geli maayo arrintaa oo talo haddaa muxuu qaban lahaa wuxuu meesha fadhiyaan garan waaya markaa waxaad moodaa sarban inaanu fahminba muhim beelihiisa iyo waxay dhahan geli mayno baarlamaanka iyo doodii golayaasha dhexdooda ka dhashay waxay leeyihiin geli mayno malaa berigii hore waa la soo diri jiray geli jireen muran ka dhashay golayaasha ciddii soo diri jirtay may maqantay garan maayo marka aad iyo aad ula yaab kale qolada murankood waxay kaga daran ciddii loo irkan lahaa baa la geli maayo oo haddii maxkamaddu la tiraa geli maayo ma istilaa waxaan ku soo koobaya arrinkaa bulshaduna ka feejignaato ishayntooda ayaynaan ku dhex milmin yaynaan ku kala safanin haddii cid heshanin baa heliya kursi
laakiin dhibta ka dhalataa dhammaantii wada gaadhaysa samaha ka dhashaa ninuu ku filaanaya marka muddo gaabana weliba marka waxaan leenahay iyagana cagta dhulka u dhiga isu tanaasula waxay ku tusaysaa sidaanay siyaasiyiinteennu mitidka u yihiin inay kursiga ugu tegan yihiin ee aanay isla meel dhigi karaynin oo arrinkaan meel isla dhigaan ay ku tusaysaa iyaga waxaanu leenahay waanu ku boorinaynaa iyaga iyo ciddii kale khusuusay cidda ka odayanaysa iyo dawladda iyo ciidan waxaanu leenahay arrinta cagta dhulka hala dhigo iyana waxaanu leenahay tanaasilka barta isu tanaasilka barta ummaddana waxaanu leenahay ka feejignaada inay berrito ina munasiyaan isu keen dilaan arrinta caynkaas. Assalaamu calaykum.